بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سعادة الوزير، وزير أوقاف تأريمات دينتا، وزير الدولة، يا دمان علماء كسو غيب قشي برنامجكم هذا السلام يا سلامتي سلامتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام موضوع أن هل كان وجوغنا وحواي موضوع هور اللغة دواجية وهلا دقال لنك خوارجتا oo ay madaxdi dalka uga baxeen qasr ruuxaasa ay u tageen furunta dagaalka oo ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare Hamza iyo madaxweynayaasha isteediyada haduu ahaa lahaa madaxweynaha isteedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweyne qorqor iyo dhammaan wasiiradii haduu yahay gaashaan dhigi iyo taliyaha ciidamada intaba ay furunta u joogaan culimadana sida hore looga dhawaajiyay halkaan ayay furunta uga jiraan halkaan ayay waxay hayaan iyagana ka soo gamayaan mudane madaxweynaha waxaan ku leenahay culimadu waa garabkaaga ku dhihi mayno sida heer bani Israa'iil ay yiraahdeen nabi Muuse idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaaciduun ku dhihi mayno laakiin idhab anta wa rabbuka faqatila inna macakuma muqaatiluun annaguna garabkaaga nahay dhinacaynan xabadda ka ridaynaa nimankan cadowga oo ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa la diriray oo dadka hor istaagsan in ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab kaaga dhigo nimankan inaad ummadda ka hor wareejiso aad iyo aad muhiim u tahay dalka iyo dadka madaxweyne adiga ayaa mas-uul ka ah diintan ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ilaashanayo mas-uulna adiga ayaa ka ah sidaan ognahay diinta islaamku saddex jeer ayay waxaa la yiri khatar gashay ilaahayana badbaadiyay subxaana wa tacaala marka ugu horeysa waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu galay godkii isaga iyo abuubakar halkaas ay qureyshu ay tiri boqol halaadan siinaynaa cidii nolol iyo geeri keenta muxammed ee ha la soo qabto nimankii madaxtooyadii abijahal oo madaxda ka ahaa markaas ilaahay subxaana wa tacaala dushay ka istaageen ilaahayaa badbaadiyay abuubakar wuxuu yiri haddii midkoor uu fiiri lahaa wuuna arki lahaa godka laakiin ilaahayaa badbaadiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi maadannu ka bitnayn yaa abaabakar maadannu ka bitnayn allaahu thaalithuhuma abuubakarow maxaad u malaysana laba ilaahay subxaana wa tacaala uu saddex ku yahay midda labaadna waxay ahayd marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday oo dadkii carabta ahay intoora badan ay ridoobeen oo islaamkii ay diideen ee sakadii ay diideen abuubakara ilaahay u bixiyey subxaana wa tacaala markaasuu wuxuu yihi ayaan qusudeenu wa ana xay haddii maalin salaada nin diido maalin zakada nin diido wax soo harayaba ma jira maalinta dambena waa lagu kala tegaa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey abuubakar radiallahu canhu yaa ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey midda saddexaadna waxay ahayd nimankii khilaaf alcabaasiya markii ay jiraan nimankii masalatu khalqi alqur'aan markii masaladii ay timiday oo la yidhi qur'aanku waa makhluuq iyo makhluuq maaha raggii culimmada ahayo ilaahay subxaana wa tacaala uu u bixiyey waxaa ka mid ahay alimaam ahlusunna imaam ahlusunna axmed ibnu xambal ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey ragna ay towriyaseen ay yidhaahdeen towraad iyo injiil iyo furqaan iyo zabuur haadihi alarbaca makhluuqa iyagoo ula jeeda afarta farood hadalkiisi mashhuurka ahay oo uu yihi idaa jahila aljaahil idaa akhada alcaalimu tuqyata wa jahila aljaahil mata yucrafu lxaq uu yihi hadalkii imaamu axmed ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey oo uu ku qaatay isaguna magaca imaamu ahli sunna waaljamaaca mudan madaxweyne marka waxaan ku leenahay diinta adiga ayaa mas-uul ka ah waxaa lagaa rabaa ayaan qusudiinu wa ana xay inaad tidhaahdo nimankaana cadowgaana ummadda aad ka dul wareejiso culimmaduna waa garabkaaga ilaahay subxaana wa tacaalana way kuu soo baryayaan wax allaale waxay kari karaanna waa insha allahu tacaala garabkaaga ayay yihiin waxaan kaloon rabaa qodobka kale ragga ciidamada oo dagaalka ku jira oo furunta hore taagan walaalayaal u ajir xusubsada ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggiinna wax badan ayuu ku badbaadinaa cid allaala iyo cidda ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad dishiinna nimankaas waa cadow janno ayaad ku gelaysaan hadday idin dilaanna sidoo kale janno ayaad ku gelaysaan marka jazaakum allahu khayran waxaan rabnaa ragga meediyaha jooga oo akhbaarta qaldan meediyaha la wadaagaya amba faafinaya ilaahay ha ka baqaan adduunyada
هدي يفاف هدي جوجي ويانا ولا لحساب تمدونا إن جاءكم فاسق بالنبأ فتبينوا إلهي سبحانه وتعالى وحولي هدو ذي ما ذقف ورشي يا أبين فافنا هل عبد يستقو هل يسكهو بيو أيو لي إلهي سبحانه وتعالى مركز جزاكم الله خيرا كلمة ذات انتا سيانكو سوكو بيا والسلام عليكم.